cusbo neysisay granilees waxaa ka mid ah hees qaadu sahra dabo ana laanta ubaxa adan kuululaya samaan aad yar marka heeskaas maxaa ku jeclaatay inaad dib u soo cusbooneys mas waa lagula soo jeclaado waxaa lagu dhahay heestana ka baxsi kartaa mayana jeclaaday aad yar maxaa ku jeclaatay marka ma erayadaa ka heshay erayadeeda kale aad yar waa gartay heestan ayaan idiin ciyaarayna ana laanta ubaxaadan kuululaya ¡Hasta luego!